adaan cidna u baahnayn kaliya waxaad u baahan tahay wixii tala ahna waanu kaa caawinayn muuqaal cusub iyo barnaamij kale oo cusub kusoo dhawaada Dhuhul Media oo walaalkay maxamed cabdillaahi maanta waxaan jeclaysaa hadii lahayd ma arrimo kasoo koray xagga waxbarashada ee waddanka maleeshiyana idinla wadaago waayo ayaamaanba xanuunaa lagu jiray informationa badan maayaan idinkaa yahay hadii lahayd mid kasoo danaynayso inu wada soconaa waayo sideenu la soconayba sidii xanuunkani uu bilaabmay waxaa dhammaan iswada bedelay qaabkii waxbarashada marka war fiican baa maanta soo koray haa toddobaadyadan baa ahaa in dhammaan ardaydii wuxuu saameeyey xanuunkan ee ku maqnaa dalka dibaddiisa markaan ka hadlay dalka dibaddiisa waa ardaydii aan joogin maleeshiya ama soomaaliya ha joogin ama wadamada kaleba ha joogeen ee soo xaraystay jaamacadaha ama fasaxa ku maqnaa dib ayay u soo geli karayaan iyagoo maraya 14 casho karantiila ama caafimaadka haddaysan ka iman wadamada xaaladooda ay greenka ay tahay marka waddankan maleeshiyana la wada soconno waa waddan aad u fiican soomaalidina aad u soo dhameeyay waxbarashadiisuna aad u fiican tahay wax dhibaataana aysan kala kulmin inta badanna fiisaheennuna uu yahay oon arrivalen mar walba aynu helno iyadoo dad badan oo xagga caafimaadku yimaada waxbarashada marka dhammaan waxaan la socodsiinayaa ardaydii soomaaliyeed ee luqaddan ku hadlay fahmaysa ee dalka dibaddiisa joogay ee ka rajo qaba inay yimaadaan dalkan inay waxbarasho u yimaadaan ama sifo kale oo ay u yimaadaan dalkanba inuu ay soo geli karayaan waxbarashadooda dib u bilaabi karayaan iyadoo diyaaradaha iyo duulimaadyadana la furi doono haddii lahayd ma wixii loo gaadho bisha sideedaad haddaan wax dan ba kasoo bixin marka dhammaan ardayda soomaaliyeed oo dhanba waxaan leenahay ka faa'iideysta fursadaas haddii aadan war ahayn iyo haddaad haysaynba dalkani waa dal aad waxbarashadiisu u sarreysa fursado badan inay siiyey dad badan oo caafimaad ku yimaadaan marka diyaaradaha la furo maya hadda waxaa lagu dhawaaqay inaan waxbarashadii la furay ardayda dalka dibaddiisa joogtay dib u soo geli karayso waxbarashadiisina bilaabi karayso marka diyaaradaha la furo wixii u baahan information xagga waxbarashada iyo caafimaad iyo si walba aad ku iman karaysid waddankan oo ama ganacsi ha noqoto waxbarasho ha noqoto caafimaad ha noqoto ama inaad ku noolaatidba la talin ayaanu kaa siin karaynaa wixii informationa way dalkana fiisuhiisu waa arrival waxbarashadu waa soo xaraysan karaysaa fiisahaaga talxiiska waa soo xaraysan karaysaa adaan cidna u baahnayn keliya waxaad u baahan tahay wixii tala ahna waanu kaa caawinaynaa adoo xagga facebooka iyo instagramkaba wixii fariina noogu soo reebi karaya markaanaadna weydiin karaysid wixii tala ay qof soomaali u baahan yahayna mar walba diyaar baanu nahay inu ka wada faa'iidaysano fursadahaasi maanta intaas aan u soo galay aad iyo aad baan u mahadsantihiin asxaabteenna kuwa cusub iyo kuwii horeba inoola wada joogayba hadduu ku cajiibiyey barnaamijkana inna wax ka faa'iidayna waad la wadaagi karaysaa asxaabtaada wixii raacyigaagana naala wadaag waa walaalkii maxamed cabdillaahi guul iyo gobonnimo